waa intaas labadan shayne ee labadan gudne tusaale sida kan oo kale hadda u baahato dukan meeshiis booskii soo xilidoobo kanaad gashaneysaa kan waa feek labadan buu waa feek wixii kale u baahatay aad gashaneysaa sidaas oo loogu talagalay ayaga aan ka gudubno kan waa taqaanaa furihii meeshii laga kicinayo gaariga waay oo muubaana sharaxaad badan aswaa gelinaysa waa kicinaysaa lock iyo icc iyo on iyo off star intaas waa ku qoran kasa ujeedid waa meesha shidaalka looga shubo marka dhanka dhag aa soo siisid qeybta shidaalka furmayso markaa badhiga dhag soo siisid qeybtan kale koofana horo gaariga waa ku sabinaya mujeeda koofana horo gaariga loogu talagal dhagaa soo siine koofana hora furmaayo midkaana dhagaa siine qeybta shidaalka furmaayo waa isla fahnaa mayna albaabkaas aa ka warqatid waxaa ku yaallo loogagi iyo qeybihii muraayadaha lagu dalacayay albaabada kale way wada qabaan laakiin hal xabaa ku yaala kan laakiin afarta albaabaa lagu soo kulmiyey iyo loogooda iyo muraayadaha loogooda inta gool ama abaabadan hal mar in loog la geliyo in kilikili loo kala geliyo ok intaas waaye ila soco marka ok kan markii aad tusaale dad badan aad tihiin ama qoyskaagaa soo qaaday si ciyaal kula socdaan ee ilmahaaga socdaan siaysan albaabka adooda ka warqabin ee u furin kanaad gelinaysa afarta albaab way xiran yihiin adi bisa oo fasixi karo oo dhinacaaga ku yaalla adaa u fasaxaayo kanna waa kilikili kanna albaabadanaa ka xiri doontaa oo ciyaalkaad ku ilaashi doontaa waa kaasaa kan aan ku tuso kan waa afar dhaca gaariga ilaa fayri waa kaasaa afar dhac iyo wobixii oo gaariga markaas toosa u socotaa oo meel ma u qalaacanaysid ama meel ma u leexanaysid afar dhacaas toosa kugu daaran yahay qeybtan waa ic oo qeybtii qaboojiyaha oo mukeefka aa ka dhex daaranaysa gaariga kan asigana mararka qaar wuxuu kaa saamaxaa idaacadduu kuu noqonaa tv kuu noqona wax walbaa ka daaran kartaa midda kalena wuxuu ku xiran rediska rooti arki doonaa markay aan gaariga dhaqaajinayna arki doonaa reefiska gadaal markaa u socotid intaa ka arkaysaa gadaal muu baanid xataa inaa hayaadka fiiriskambesaa ka fiirinaysaa waa arkaysaa reefiskaaga gadaal kan idaacaddii waa waa taqaanaa idaacaddii aa kuu soo geli doonto qaban doonaa taas kore waa saacaddi maxaa kaloo ku dhaha allahu mustacaan waa u jeedaa haddana waxaan diyaar u nahay inaa gaariga dhaqaajinno oon dhaqaaqi aan ku wadno ila socod wanaagsan qeybtan bush abaa la dhahaa warqadaha iyo waxyaabaha yaroogo loo baahan yaha la gashtaa kadibna waa iska riixaysaa qeybtan qeybta jaajarka la gashanaayo mb tga waaye gaado ugu talagaleen qofkii sigaari cabana waa kanaa booskan oo gashana asagna sidoo kale mb waa laba mb qabaa labadaas godgod kaaratitaa gashanaysaa jaajarna waa u isticmaali kartaa waxna waa u isticmaali kartaa hadda waa kaasaa godkiisa jaajar iyo mb ninkii heysto labadooduu gashan karaa waxyaaba kale way jiraan oo aragno oo kufidali doonaa bismillah hadda waxaan bilaabayna an dhaqaaqna bilaabayna isku dayaynaa inaa dhaqaaqna rabnaa bismillah furiya bilaabayna ka bilaabaynaa gaariguuna kacsan yahay bismillah wuxuuna calaamada sheegaa hadda inuu baakin ku jiro baakin inuu ku jiro sheegaa tusaale hadda fii sa ujeediin waa qof fadhiyo oo na nuuxsanaayo boodboodaayo wuxuuna sheegaa inaan suunka xidhano oo rabaa laakiin annaga de maadaama cashir aa bixinna safar dheerna aana u soconin ma u baahayn aa iska boodboodo sidiisa laakiin markasta wuxuu kuu sheegaa inaa suunka xidhato digniin uu ku siinaa digniin digniin marka aan bilaawna marka awalan intaan wax kala qabanin baabuurka baakina noogu jiraa inaa socona u baahan nahay haambareegaa dejinina horta waa muhiim badhanka inaad la qabatid markaad dejinaysa badhankaasaa la qabanay markaasoo kuu dagaa kadib waa yahay waxaa u baahanahay inaa reefisga aan u baxo si aan jidka iskugu toosiyo